وتهي داوضي الكل وعن وناكسن إذا هانتي بكوسو دوادة برنامج كديرة برشدة وتدبات كني عن ديرة كوسار الدنو مهمة داي وح برشدة أول إذا هاي فرصة مدى جعنتا تاسو أنو صوب وقناي جوب تودكسو إنه كجي يلا مجلة ده هرجيسة سأنا وربحين دايرة دا وجه لنا وحنا ورئيسي كلا دون إذا كقاد الدنا معلمين تا قيبها أرضي ذي يسدوك كلا ومام الكا أو وربحين جود إنه قصين دنا صرع. أرت التاريخان دوكسين كون يسقال بقولي يصدق إيه كنتن كي أيام مردي إنجليز كسميسي ودوكسي دعوين ودوكسي لغو تنادي لغو منافع آدي داد فرابادان ومان تهو قاميال دل كين لنكا أه علمو إيو مدح سرابا أهو قاميال يا كبحين انتا هالك عانان لافين دوكسي جن حليا دي وقميسي جو رجري واحا عادا هيد إن عردي دا ماركس كسراء kaga baxday dugsiyada dhexe ee 400 iyo dheerad gaadha ayaa loo ogolaa inay dugsigan iyo dugsi ka dambeeyo oo xaalane lagu magacaab jiray ay gal jireen aan u jeedada laga lahaa markaa waxa ay xilligaas la fahansana in farsamada gacantu ay tahay mid muhiim ah oo dadka iyo dalka oo muhiim ah aan laakiin lagama fikirin in lagu ururiyay dadkii dalkan hoggaamiyasha ka noqon lahaa ee maskaxda furnaa dhammaantood inay farsamo gacmood bariga noqdeen waxa ka daba timi haddaba taa cagsigeedii inkastoo imika aanu ka baxnay xataa muhiimadda ay waxbarashada farsamada gacanta ay waxbarashada kale caadiga kaga duwan tahay waxay kaga duwan tahay waxbarashada kale oo dhammi waa theory laakiin tani oo waa yani waa aqoon aan gacan ka qabasho lahayn laakiin tani waa aqoon gacanka qabasho leh oo suurto gelinaysa in si degdeg ah loo hawlgalo oo waxa ay nooga yimaadaa dalka dibadihiisa dad u soo shaqo tagaysa ay u geliyaan albaabo cusub oo casri ah daaqado ama qalab wada muraayadaba inay dhismayaasha geliyaan dee waxyaalaha aynu kaga maarno inay ka mid tahay way ma jiraan arday badan oo dugsigan ka afaxo isla markaantaana suuqa ku jiro maasha allah buux waxa weeyaan imika garashada waaweyn gaarka loo leeyahay howlgal fara badan fuliya maalinta intaasoo baabuur ardaydana ka shaqaysa telefoon baa qaata wixii electricityga kasoo baxa inta u sarreysa oo dhan waxaa qaataa dahabshiil qaybtiisa makaaniga ah qaybtan baabuurta cusub la keeno way shaqo galaan maaha ciidday ka badan yihin qaybtani waa qaybtii carpentariga macalinkaas waa macalinkii qaabilsanaa waa macalin najax waa expert waxa weeyaan ugu yaraan haddaan idhahdo 15 sannadood iyo ka badanba wuu u soo samreeyey wuu joogay intaas oo dufcadoodbu ka saaray warbixintana isaga inaga siin doona qaybtani waa qaybta building construction baa la yidhahdaa ardaydani waxay bartaan dhismaha marka dhismihii laba u qaybsamaayo qayb masonary ah iyo qayb nijaarad ah wastaadada iyo nijaarada u kala qaybsamaa halkan imikaynu joognaa waa hoosadii ama hoolkii lagu baranayay nijaaradda weeyaan halkan waxaan ku barnaa dabadeeto casharo theory ah iyo kuwa practical ah theory-gu wuxuu ka sheekeynayaa waxa ay ku qaban doonaan marka ay class-ka soo galaan marka wuur technology iyo technical mathematics buu theory-gu ka kooban yahay practical-kana waxay sameeyaan qalabka imikaad arkaysiin waxay sameeyaan furniture-ka iskuulada waxay sameeyaan furniture-ka guryaha la dhigo waxay sameeyaan furniture-ka xafiisyada la dhigo marka koorimka ay wadaan oo kale waa kuraastii ardaydu ay kalaasyada dhiganayeen weeyaan kan oo kale waxa weeyaan kabadhadan masaajidka la dhigay ee kabaha lagu ururiyo weeyaan kan kaa dambeeya oo kale waxa weeyaan kabadhkii caadiga ahaa ee dharka lagu guranayay weeyaan intaas ayaa bis halkan waxay yimaadaan marka ay form 1 ka yihiin iyo marka ay form 3 ka yihiin kalaaskan imika inala jooga waa form 3 sanadkii ugu dambeeyey bay ku jiraan iskuulka form 1-ka iyo form 3-ga yimaadaan form 2-gana waxay qaataan masonary wastaadadii bay qaataan waxa kale qaataan qaybta sirfeyinka ee wadooyinka iyo waxa lagu eego ayaabay lagaga shaqeeyo ayaabay qaataan practical-ki baan imika ku jirnaa workshop-ki baan joognaa waxaan sameynaynaa kuraasi oon kala qaybsanay qaar waxay sameynayaan kuraasi anuu imika waxaan wadaa kabarkii masaajidka la dhigayey ee kabaa lagu guranayay adigoon degdegay shaqadan aad gacanta ku haysaa maxay tahay shaqada aan gacanta ku hayaa waxa weeyaan waa kabarkii masaajidka la dhigayey ee kabaa lagu guranayay waa calaamadii waxaasaan wadaa imika adigoo maxay talay isudhaca
waxaan ku doortay wallahi horta sidii waxaan anuu markaan yaraa waxaan iska jeclaa inaan wax sameeyo ama sida baabuurta baramburiga wax lagu ciyaaro ciyaalnimadeedii oo kale saa daraaddeed markaan eedhi ka soo baxay ayaa lay sheegay inuu iskuulkan farsamada gacanta xirfad lagu barto arday ka midana waan wareystay waxay igu dhaheen saas weeyaan markaas fasaladii qaateen bay sheegeen inaan markaa civil engineeriya baa ii sheegay ugu yidhi civil fasalkaasaan ahaa markaa xaggaan ka baxay saasaan ku doortay markaa inaan iskuulkan ka helayo baratical iskuulada kale uu kaga duwan yahay baratical aan ka helayo inaan wax soo saari karo imika kuraastii oo kale waan soo sameyn waan soo saarnaa misaska sidoo kale baratical fiican baan ayaan qaadanaa ustaadnimadii wax kasta imika ardayda dayla midka waxaan kaga duwan aanu xirfad baan leeyahay waan ku shaqo tegi karaa insha allah bidnillahi kariim markaa halkan ka baxo iskuulka taasaan doonay magacaygu waa cabdiqani axmed raabi anoo dhigta sifil anugu farsamada gacanta waan ku wacanay hooyaday waa igu tiri farsamada gacantood ku wacanto farsamada gal sayidana waanu dooni hay bismillah magacaygu waa axmed yaasi faysal ciise waxaana ay arday ka tirsan ardayda galaaska baysiga ee iskuulka hargeysa technical waxaan waxa weyaan galaaskaygana aan dhigtaa waxa weeyaan galaaska ugu ballaadhan galaasyada iskuulka wuxuu iskugu jiraa saddex shaqsan waxa weeyaan electriga iyo mechanic iyo balamka gaar ahaanan waxaan ahay electriga iskuulkan horta waxaan ku doortay baahi badan oo dalka ka jirta inkasta inuu jiro iskuulo saa usii ballaadhan waxaa jira anagoo electriga anagoo farsamada gacanta halkaa ka baranaa haddana kama baahi lihin dhinacii xiisadaha jira generaalka halkuu ardaygaasi iskuulkaas secondariga caadiga dhigto xiisadahaasi sida chemistryga matiska iyo tarbiyada xiisadahaasoo waanu dhiganaa farsamada gacanta waxaa weeyaan shay baahi weyn loogu qabo dalkeena waxaa marka la eego dalkeena siduu yahay maadaama iyo dal soo koraya haddana waxaa ku yar ardayda farsamada gacanta saa darteed baan ku doortay farsamada gacanta waa tahay daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii bulshada diiradda oo toddobaad kale aan ku soo booqanay iskuulka farsamada gacanta haatanna waxaan soo booqanay qaybta general mechanic oo warbixin guud naga sii doonan macalimiinta iyo sidoo kale maamulka dugsiguba halkan imika ayla joognaanaa waa general mechanicii oo sidaa uu macalinku inoo sheegay ama inoo sharxay qaybaha kala duwan isugu jira waad aragtaa waa kuwa ku jira shaqadii warbixin dheeraad oo intaa ka faahfaahsanna waxay naga siin doonaa macalin guuleed macalin dhallinyaro ah muddo badan hawsa kusoo jiray halkan waa sectionka waxaa yidhaha magiciisa basic training section waa sectionka guud ahaan iskuulka ugu ballaadhan wuxuu isugu jiraa saddex qaybood qaybta leerka qaybta makaaniga iyo qaybta biyogelinta waa qoladii foomankii waxaa la yidhaahdaa gundhiga farsamada gacanta basic training section qoladan aad arkasaan iminka waa qoladii waxay ku jirtaa filinkii ama soofeyntii sidii birta loo sameeyey qolada halkan ku jirta waa qoladii weldinka qolo kale forjin ku jirta jiri oo biralaabidii wada arday aada u ballaadhan oo section ballaadhan markaa ardayda iskuulka ugu badan baa halkan aan ku haynaa waa inamo keliya waa layrkiya makaaniga biyihi markaa waa sectionada habluhu ay ka madax banaan yihiin ee inamadu ay dhigtaan markaa foomanka u isku dhex jiraan waa general mechanic baa la yidhaha foomanku isku jiraan saddexda ayaa la isku dhaa markaa foomanka markay labada meerteeramka hore iyo meerteeramka dambe galaan ay one year se ku dhammaystaan ayaa saddex qaybood loo qaybiyaa qayb makaanik tagta iyo qayb leer tagta iyo qayb biyaha tagta midna saasay sectionadii kale ku noqdaa marka waa gundhigii farsamada gacanta halkan way ka sameeyeen oo basekii hoose ee laga dhisaa haddana waxaanu nimi qaybta IT-ga oo ah qaybta hablaha practicalka lagu baro waxaana warbixin guud inaga siin doonaa mid ka mid a macalimiinta ardayda practicalka siinaya halkan aynu joogna waxa weyaan waa dugsigii sare ee farsamada gacanta Hargeysa gaar ahaan waxaynu ku jirnaa fasalka ICT form 3 fasalkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood isugu jira oo hablay inamo ICT-ga waxa weeyaan saddex fasal baanu haynaa waa form 1 form 2 iyo form 3 markaa fasalkan imikaynu ku jirnaa waxa weeyaan waa fasalkii saddexaad waxay ku jiraan sanadkii u dambeeyey waxay qaataan qolada ICT-gu koorsyo kala duwan bay qaataan weliba inta badan waxaan u dhignaa koorsiska inta badan suuqa ardaygu uu ku shaqaysan karo waxaa ka mid ah koorsooyinka ardayda halkan ay ku qaataan waxaa ka mid ah database-ka ka mid ah programming-kan ka mid ah
HTML kii ama web development kii waa kamida multimedia hii waa kamida computer hardware kii waa kamida ka ardaydan laba qaybood ay dugsigay ku bartaan qaybta secondaryga iyo qaybta technical ka iyaga ICT ga u metelaya maadooyinka secondaryga dhigta waxa kamida physicska kamida mathista kamida ingiriisiga iyo tarbiyada saddexda maadana waxay u metelayaan qaybta secondaryga u metelayaan koorsada aan sheegina farsamahan ayay u metelayaan marka ardaydu waa fasalka marka ay dhameeyaan imtixaanka finalka waxa ka qaada wasaaradda waxbarashada qayb qolada imtixaanaadka ka qaada sidaas ay hadhow laba dariiqo marka ayaga u furan qoladan inay shaqeystaan oo ay shaqo tagaan oo ay intay qaataan galbadoodii dismiskooda ay saa ku shaqo tagaan inay jaamacadda galaan inay labadaba isku wadaan marka glasskan waa glasska intaas aan wixii warbixinaysha wax laga qaadaa imtixaan gaar ah laga qaadaa ayuu la mid maaha iskuulada kale la mid maaha oo fasalkani marka imanka final exam karku galayo 17 maad ay galaan marka afar wax weeyaan oo secondaryga covid 13 kalena wax weeyaan waa technical weeyaan marka imtixaan gaar ah loo qaadaa sida kan qoladan sheekh oo kale ayay beeraha iyo marka waa technical isagu wax weeyaan waa qaybti waa technical secondary marka uu ka duwan yahay iskuulada kale isagu marka imtixaan gaar ah laga qaadaa dugsigani dugsiga kale wuxuu kaga duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay imanka ardayda iskuulada kale caadiga ka baxda marka ay iskuulka ka baxaan ilmahaasi la oo jaamacad galo oo jaamacadda dhameeyo ma shaqeyn karo laakiin ardayga halkan anagu aanu ka sii deyno dhameystirtaa uu shaqo tagaya oo koorsada imanka aan ku sheegay wax ku shaqeysan karaa wadde sida loo sameeyo emailada ku shaqeysan karaa fingerprint ku shaqo tagi karaa CC camera ku shaqo tagi karaa database ku shaqo tagi karaa programming ku shaqo tagi karaa marka waa arday markuu sida u qalinjabiyo shaqo tagayo oo wax weyn la soo baxaya nolol maalmeedkiisa la soo baxaya magacaygu waa Ibrahim Muuse waxaan dhigtaa dugsiga sare farsamada gacanta waxaan ahay ICT Fund 3 sababtaan u doortay waxa weyn inaan ku shaqo tagi karo waxaan aan baranayo technical kan aan baranayo waxaana jirta arday badan oo dhigta sankadriya sida Irshaad Muradiin ardayda waxaan kaga duwanay waxa loo dhigaa iyaga waa maadooyinka caadiga haday noqoto physics haday noqoto chemistry haday noqoto biology laakiin waxaan kaga duwanay waxa weeye waa xirfad oo qof kasta uu ku shaqeeyay kara xirfadaas hadhowna waxaan noo fudaan sa jaamacadda heer jaamacadda inaan dhamaad 2 sano ama sanad dhigano kuna shaqeeyay karno dalkayga iyo naftayda iyo waalidkiin ugu soo tabcay inaan wax tar karno magacaygu waa Hibe Saleeban Yusuf waxaan dhigtaa dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Hargeysa waxaan ahay ardayad dhigata ardayad form 3 business form 3 ah dugsigan horta run ahaantii waxaan ku doortay waxu iskuulada kale kaga duwan yahay farsamada inaad markiiba iska shaqeyn karto oo xirfad aad u leedahay la soo bixi karto xataa adoon meelo waaweyn ba tagin adigu aanan wax la soo bixi karo hadaan aan shakhsi ahaantayda ka hadlo kana kaaban iskuulada oo 3 sano ah hadhow toole xataa jaamacadda anoo jaamacad gelin anoo aan isdabir karo saafici karo